السلام عليكم سلام الله وضيال ملك سيدك السوغنتين ان بريهان دنبي حرفدها اللدي لي إلا بابيي وحاكم إذا ورباهينتا ورباهينتا وحويان وحرفد أما ومهند ان رونتي للك الله لدعي ومركا لقاها الله يوين سومالي دي لحده دا waa mihnad aan loo aabiyeelin oo aan la ilaalin in qawaaniinteeda ama xeerarka ku dhisan tahay in aan la ilaalin in mihnadan in yaani sidee baa loogu shaqeeyaa maxay ku dhisan tahay marka qof kasto oo wareysi qaadi karaya qof kasto wax duubi karaya waxay la noqotay inuu wax duubo ama mahal de kareysa wareysi maqaadi kareysa wax maqoori kareysa een xeebaha si dilay dhifta ugu badan keenana waxa kamida in een lacag laga sameeyo marka wax kasta la rogrogayo qof kasta wax tuubayo qof kasta wax hadlayo een waxaan ay kamid tahay mihnadaha ugu culculus xagga barashada waayo waa mihnad sababi karta wadamada sharciga marka laga shaqeeyo laga sheekeynayo wax weeyaan qofku inuu aad u dhisan yahay inuu aqoon ahaan dhisan yahay in qofka fahankiisu qofku inuu aad in qofka soo jeedkiisa iyo feejignaantiisa badan yihiin in qofku aad iyo aad u taxadiro waayo warbixin yar oo khaldan oo qoro ayaa wax dhici karta dee in dee uu ku muto moogta ama ganaax aad u culus ama xadhig culus amma da in leasingka balaga qaadabo iyo leasingka saxfinimadu ku shaqeysanayo marka waxa weeyaan marka hore qofku markuu qofku waxayna kamid tahay sida in weyn qofku leasan haysto sida lawyer ka kale wadamada sharci gala marka laga sheekeynayo in qofku uu qofku haysto leasan ama ogolaansho ama kaad cadeynaya in saxfi yahay oo saxaafad ku shaqeyn karo marka qofkan hadhow toole qof aad soo ilaalinaya oo aad u taxadiraya marka warbixintu sameynayo siduu u sameynayo warbixintu waxay ku qotonto siduu u sugayo ilaha xogta uu ka helayo dheelitirka xogta iyo dhexdhexaadnimada iyo warbixinta dee qofku dabcan dee noloshiisa hadhow toohalisa ku keeni karta ee uu ka feejignaanayo inaanu samayn laakiin innaga waxa weeyaan waa wixii la doonoba qof baa wuxuu allaal wuxuu doono isaga hadlay waa la sii daynayaa qof baa la wareysanaya qof buu eedaynayaa haddana qof kale haddana marka waxa weeyaan aad iyo aad waxa muhiim u ah mihnadaas dhulka la jiiday waa la dilay waxa weeyaan waxaa loo yaqaana kadib sumcaddii baa lagaga ciyaaray ka fursan mayso dee mihnada haddii mustaqbalkeeda dadka ku shaqaysta ee ku dhex jira in sumcadeedii soo celiyaan deegaanada ay dowladuhu ka jiraanna dee in la sameeyo xeerarka anshaxmarinta in loo sameeyo aqoonsiyo ama kaarar sugan oo qofka saxafiga lagu aqoonsan karayo iyadoo hadhu taana aan looga sii faa'iidaysanayn in lagu kontroolo ama in lagu magarso xorriyadda lagaga qaado marka innaga waxa isbarbar yaalla haddii xeer la samayn lahaa in uu noqonayo dabar ama deen cunaha laisaga duubayo madax banaanida saxafiga halka ahayd in qofku dhisnaado oo uu isagu is-ilaaliyo oo wixii isaga dhibaato ku keenaya aanu samayn marka madax banaanida uu qofku inaan madax banaanidana qalad laga fahmin haddii madax banaanida qalad laga fahmo waxa weeyaan waa la ba'aya madax banaanidu waa inay ku dhisnaato miisaan waa inay ku dhisnaato xeer waa inay ku dhisnaato aqoon waa inay ku dhisnaato mas-uuliyad waa inay ku dhisnaato inuu qofku ilaalinayo xilka ka saaran dadka iyo dalka laakiin wuxuu doono qofku inaanu samayn waa inaan qofka aanay dee damciisa iyo dantiisa iyo duruufta uu ku nool yahay dhaqaale inaanay hagin laakiin qofka uu dabrayo damiirka nool iyo xeerarka jira iyo aqoontiisa uu bartay intaas inay dabrayaan marka mar kale waxaan baraarujinayaa waa aad iyo aad bay muhiim u tahay dadka mihnada ehelka u ah warbaahintu inay mihnadooda badbaadiyaan. Waa cabdishakuur maxamed sadiq dhaafaya. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.